كلانتي وانا اكسان اذي الكين بها الكن واشا بكاتنا حان ريبا حادكو سودو واتان ورقي ودن بيان اذن هاي نوا مال نمو سبتية ها تارق <applause> دون ايكو هاستي سانتا هاي لابا تنك بيشا تودوات ساند دال لابا كنا فريا لابا حلبانو اه قوة ديجل ايا مرفلو كومة تلا دولد داو شير دك دقا كو ياشي حرون تا في الله هرگيسا اياس لقرتي تلا بدا يقادين ها دي قدوهو دلوغو سو مقعابي رجل وزارة كوحيغين لبعضه بيشو ده كلن ايه أن عادي هن أمو جنة هين دلقا وقلي حالة سياسة دي وحساس يا ايه وحويمان يا ايه حلي حلي بانا دا يوزير ذا دا يوم ما دا كلي ايه وده شاي بيشا دريد أي سورتا غين مقعا بستي وذي دي حالي أيو صبحا وركا إن لمقعا ويوريز الوزارة وحيغين لبعضه دلقا ويشو حسي يسي تاس ايك ذين حلي بانا ذا بيشا دريد madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa hortaala xujo adag ah inuu kala doorto beesha dir iyo digil iyo mrfle ciidanka xooga dalka gaar ahaan ururka sodonyosagaalaad guutada shanaad qeybta labaatan iyo todobaad iyo ururka tobnaad ee kumaandoska gorgor iyo dadka deegaanka ayaa ururka al-shabaab kula dagaalamay hawdka deegaano hoosyimaada murcoodka ee gobolka hiiraan saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ciidanka ay guula waaweyn ka gaareen al-shabaab ayna ka dileen ilaa iyo shan iyo toban kamid a islamarkaana ay kasoo furteen hub iyo saanad kale sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalada ka dhanka al-shabaab ilaa iyo tan ee ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan al-shabaab dhanka kale ciidamada amniga ayaa maanta adkeeya amaanka garoonka aadan cade ee magaalada muqdisho iyadoo loo diiday dadka doonaya inay soo dhaweeyaan agaasimihii hore ay hada socdaalka iyo jinsiyadaha kornel maxamed aadan koofi oo kamid ahaa dadkii ay dambiyada ku weysay maxkamada gobolka banaadir roonkkliya waxaa maanta loo ogolyahay shaqaalaha dadka soo degaya kuwa ka baxaya maalmo kahorsida oo kale waa garoonka inay galaan soona dhaweeyaan loo diiday boqolaal dadah oo u socday agaasimihii hore muxuyidiin saabey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa goob fagaaraah ka sheegay in qof mas-uul ah ee dambi lagu waayo shahaada sharaf ay dowladda siin doonto islamarkaana xilkiisa lagu soo celin doono balse ay u muuqato warkiisa inuu yahay mid benoobay dowlada uu hogaamiye xasan sheekh maxamuud ayaa tan iyo markii xilka ay qabatay waxa ay beegsatay rag xelala horay dalka uga soo qabtay kuwaas oo lagu eedeey musuq maasuq halka hadda madax badan oo ka tirsan dowladda ay si cad wax u musuq maasuqayaan allaaha u naxariistaya waxaa magaalada muqdisho ku geeriyooday caalimkii weynaa sheekh cismaan sheekh cumar sheekh daa-uud sheekh cismaan xidig مالمي لا صودا فايو شاقا كو حانو سداي مغالضا موقتشو هاساية شاو قدن بيان حالي ساقدي دحيو غير يودي سداي ورباهين تاو شاقين قار كمي داي هل كيسا بان شريف شاق أحمد حان أمدا مسلمين تاو غا يا غير دا عالم كي وينا شاق عسمان حدك وحان تيران يادا لقايب سانا يا قويس كيسا يو حرتي سي ميل والبو دوني دي كتشو غان اللاو نحريس تي شاق عسمان حدك وحوها عالم ومد واح بدن او تريجو دي يد دال بدن كو بحية علمي غار تيسا وحونا بارئ دا بلش دي انا وحو غسو ساري مشاعيق واح تر او لح او قدن بينا وزي ugu dambeynna wasiirada xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo xalay kulan degdega yeeshay ayaa ansixiyay hindiisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ee sohodimaha golaha ayaa kulan aan caadi aheyn ee xalay kusoo saaray qaar kamid ah mamnuucida ka ganacsiga xubka iyo saanada ciidanka ee loo yaqaano cirtoogte markaasi siyaasada iibka hubka rasaasta iyo qalabka ciidamada qaarka ayaa mamnuuca ka ganacsiga hubka ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya gaar ahaan in loosoo dejiyo la dhoofiyo la warshadeeyo laga ganacsado la ysu gudbiyo ama la daabulo hubka iyo sanadaha ciidanka sidoo kalena siyaasada iibka hubka iyo rasaasta ay golaha wasiirada ansixiyeen وحي قيب كتهاي دلالة دولة دفدر هل كي يوجر تدجين تشروع سياسة إيو نظام يو أدق أولو حكا مينا سيدا شرع الدرادة قصو غلا دل كا كدب قادس تعونا قبطين تهوب كا وهاقاك <applause> داو ديال وانقين تاه وراركي هذك لسعوتين شبكة درح الرايباني وانفا عادر عبدايا هذي لسعوتين ايه يا نبدقليو